بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم بملك استوى جنيد الدعالة إذا كجوكتان ملك استوى يحل لك استيدين تهاي ومرك لي برنامج شديني أتكلم سعوتين أيرو تي في يسيد توسكا على دا فيسبوك وبرنامج كيني أنو ما عدرني أرليا مانتا أو أنو كسو قادم دونو حبين مانتا أنو ما عدرني دلك جبوتي يوايهيسا دلك جبوتي يو حانكها لدونا حالدوه صومري سيقصيدا siyaasada dhaqaalaha iyo ismarwaaga waxaanu ka hadli doonaa arrimo fara badan oo waddankaasi ka dhacay haba u badnaadaan kuwii uu geystay san cadaalaha ama dollar la dheere ama gumeystihii ku soo duulay xeebta Soomaaliyeed barnaamijka waxa igu martay professor Ahmed Umar oo ku dhaqan dalka Canada wax badan kala socda siyaasadaha geeska Afrika gaar ahaan dalka Djibouti mudane Ahmed waad maqleysaa Soomaa waa ku maqleysaa fiican mudane ku soo dhawow si aanu horey ugu gudagalno barnaamijkeena aanu ugu magac darnay Arliya Manta xubintiisa ee waayaha jamhuuriyadda dalka Djibouti ee su'aashayda koobaad ee doonayna inaan ku weydiiyo waxa weeyaan waxa dhacday wax loo yaqaan marin habaabin siyaasadeed iyo ismariwa tan iyo maalinka maanta taagan ku soo dhawow xagee ka soo bilaabatay marin habaabintaas siyaasadeed waan dhowahay waanan idin salaamayaa bahda Aero TV dhammaantiin iyo adiga oo wariya Faisala waan idin salaamayaa salaamta Islaam Khan idin ku salaamayaa dadka ummadda maqli doonta waa salaamayaa amba dhegeysanaysaba marka haddii aan u noqdo su'aashaadii marin habaabintaas waxay ka bilaabantay maalinta gumeysigu yimiday waayo waxaynu ognahay dalkan inuu saddex magac soo maray maran habaabinta markaa bilaabantay ee la bilaabantay gumeysigii Faransiiska umba ilaa maantana ka socota Djibouti wax iska bedelay ma jiraba yaraatee marka waa feyskii saddexaad umbay maraysaa amba qaybtii saddexaad ayay maraysaa magacii hore Code Français de la Somalie waxaba ka dhinnaa oo waxa dibindaabyo fara badan baa ku jirtay xagaldhac badan oo siyaasadeed baa ku jirtay arrinkaana waxaan u jeedaa inay ummadda reer Djibouti ee wanaagsan ee wadaniyiinta ee dalka iska leh inay fahmaan oo inaan u qaadanin in qabiilna lagu durkinayo qabiilna lagu ruuneynayo laakiin magaca afareed waa laga tirtiray Code Français de la Somalie uma ku jirin arrinkaasina wuxuu ahaa arrin lala yaabo noqonaya marka afkaarta gumeysiga iyo dibindiyaabyadiisa ayaana keentay arrinkaas inaa Soomaali lagu magacaabo oo dadkaasi waxay ku heshiiyeen lagu magacaabi waayo oo loo bixiyo magac dadka iska hor keenaya waxay dadkaasi ku qaybtami karaan waa afkaarta gumeysiga marka taas way ka soo bilaabantay ninka afareed wuxuu ka dacweeyey man maalinta ilaa la soo gaarayay 67 buu dacweeyey 76-kii waxa ka isbedel waxa horteed waxa bilaabmay wax baan soomaalismi la yiraahdo amba soomaali weyn la yiraahdo oo xorriyad soomaaliyeed raadinaya ayaa ka bilaabmay Djibouti si taa loo tirtiro oo loo baabiyo gumeysigu wuxuu la yimiday dhulkan inay cafari leedahay marka lagu qabo markaasi soomaalinimaduna ay u jirto oyna dadka soomaaliyeed u wada duwan waxa lagu qabay ciise waxa la yidhi cafar an ciise ayaa dhulka waxa laga tirtiray wixii soomaali kala sheeganay waxa la yidhi martibaad ku tihiin dalka labadan reer baa iskale meesha marka adigoo aan ka dhexgalo inta aanan cafar an ciise aysan iman Code de France Somali markay ahayd ma waxaad leedahay marka ayada yaa ku koobnaa yaysa ahaayeen inta magacaasi martabada la siiyey marka canfar laga yimaaday reerahay ahaayeen hadii la kala saarsaara Soomaalida waxay ahaayeen dadka hoggaanka hayay gedebuursay ahaayeen laakiin Soomaali way u dhannayd haddii ciise iyo gedebuursiba tahay laakiin hoggaanka arrinkaa waxaa iska lahaa uu hoggaaminayay gedebuursiga yaa markaa talada hayay oo gacanta ku hayay oo talada waddanka gaar ahaan magaalada Djibouti caasimadda yaa taladeeda markaa gacanta ku hayay oo wax laga weydiinayay dhib iyo dheefba marna xaajidiida laga weydiinayay oo hayay wixii ka dambeeyeena senator Jaamac Saylic baa laga weydiinayay iyo Cali Kubeyshin in la yiraahdo waa hagaag xaajidiida sida igu maqaalaha wuxuu ahaa
nin ganacsada ah oo ka mid ah ganacsadaashii Geeska Afrika raggii ugu dhaqaalaha badnaa. Marka waxaa kaloo jiray Maxamuud Xaaji Diido oo inankiisa ahaa. Labadooda marka ganacsiga laga yimaado qaybta siyaasadda kaalintay ku lahaayeen Xaaji Diido iyo inankiisa. Xaaji Diida hogaaminayaba siyaasadda markaa dalka laga Faransiisku gumaysigaasi markuu yimiday siyaasadda waxaa hogaaminaya Xaaji Diida, waayo dalka xuquunta ku yarayd ninka reer magaala ayaa markaa dadka u xuquun ahaa oo u indhaahaa oo u aragaha. Xaaji Diida markaa wuxuu ku jiray maadaama uu kasoo jeedayba marka horeba dee la oran karo wuxuu wakiil u ahaa ugaasnimadii galabuursiga ugaasismigii buu u ahaa guddoomiye iyuu wakiil u ahaa la oran karo signatureka markuu sameynayay isagaa indha u ahaa markaa siyaasadda Jabuuti. Waa hagaag inankiisa Maxamuud Xaaji Diida isla taariikhda halkan waxaan ku haynaa inuu ahaa Suldaanka Salaadiinta oo ah ninka marka qora waraaqaha iyo sharciga Jabuuti la qaadanayay ninka ugu muhiimsan ee saxiixayo arrintaasi maxaa ka jira? Arrintaas way jirtaa oo waa run weeyaan, waa taariikhaha la aasay ee reer Jabuuti laga baabiiyey ee la tuuray bay ku jiraan dhinaca loo dhigay, waayo arrinkaasi waxaa ku jira dibindaabyada siyaasadeed bay ka mid tahay. Xaaji Diide wuxuu ka mid yahay odaya halgan dadkii Jabuutiga ka ahaa, waa taariikh ay leedahay Jabuuti, taariikh la masixi kara maaha. Ninka uu dhalayna waa taariikh Jabuuti leedahay, taariikhdii Jabuuti ayaa qayb lagu daray badda marka qaybtaas ka mid yahay. Marka aan ka dhexgalo taariikhdaasi la maran habaabinayo, dalka Jabuuti uu lahaa meelan ahayn taariikh u muhiim ah wadaniyiinta reer Jabuuti oo ay tahay inay ku dhaataan ama ay ku faanaan? Marka la arko ay dadku toosaan, dadka reer Jabuuti waa dad fiican horta, laakiin hoggaan xun unbaa mar walba hor joogaan u malaynayaa. Markaa hoggaan wanaagsan hadday helaan, waa taariikh ay leeyihiin oo in lagu faana ah, oo in la qora ah, oo in lagu sheekeeyaa, oo qaarkood lagu xardho dhul loo sameeyo, laga daawan karo, oo laga akhriyi karo, oo la soo eegi karo, oo dadka shisheeyey yimaadaanna arki karaan, oo wax ka qori karaan, waxna ka qoran karaan, waxna ka sawiran karaan in loo sameeyo. Waa hagaag. Isla qodobkii koowaad ayaan ku jirnaa mudane Professor Axmed Cumar. Maran habaabintaa marka magaca koowaad marka laga yimaado halka waxaa tiri turaanturadii marin habaabinta waxaa soo bilaabay sana cadaalihii ama gumaystihii. Marka loo yimaado dagaalkii koowaad iyo labaad inta uu socday, isbedello waaweyn ayaa dalka Jabuuti ka dhacay. Markaana saad sheegtay waxaa hoggaanka hayay Jaamac Cali Muuse Jaamac Seylici oo ahaa senator magaalada Baariisna ku leh xubin ka ah halkaa fadhiyey. Isbedeladaasi waxaa la sheegaa inay ahaayeen kuwa ugu buuxda ama mugga weynaa ee Jabuuti ka dhacay. Halkaa maxaad inooga sheegi kartaa? Run ahaantii siyaasadda Jabuuti waxay leedahay isbeddel aad u qurux badan oo taariikh aad u qurux badan oo lagu faani karo. Oo waxaa ka mid ah inay nin reer Jabuuti sanateer ka noqdo golaha sare ee dalka Faransiiska, waa wax lagu faani karo. Waayo Afrikada warkaa barkood ma gaari babaa laga yaabaa wax halkaa ay gaadhay umadda reer Jabuuti. Labaad, inay yeeshaan dadka reer Jabuuti dad dejin kara masiirkooga iyo sharciga ay ku dhaqmayaan iyo siday ula noolaanayaan gumaysigii inay lahaadaanna waa taariikh lagu faano. Marka Jaamac Seylici wuxuu ka mid ahaa dadkaas, isagiyo nin Cali Kubeesh la yidhaahdo ka mid bay ahaayeen ilaa dagaalkii labaad ee dunida. Waaweg, waanu iman doonaa Jaamac Seylici iyo Siciid Cali Kubeesh oo laba taariikh weyn kula dalka Jabuuti. Waanu iman doonaa oo taariikhdooda si goona uga hadli doonaa. Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa jiro arrin ismariwaa ah oo ka taagan. Haddaan saafin oo aan saro, waxaa jiro dad badan oo reer Jabuuti ah oo ka xigsanaya meelaha Gadabuursi ee magaalada Jabuuti asalkeeda. Waxaan dul taaganahay caasimadda oo asliyana laga soo jeexay feedha magaalada Seylac. Arrintaasi sideed u aragtaa adiga? Arrintaas waa marin habaabista ku jirta weli dalka. Jabuuti halgankeegii beesha Gadabuurse waxay ka qaadatay 60% baa la oran karaa, amba 70% haddii la yidhaahdo bay noqon kartaa.
wax kasta oo Jabuuti ku hormartay waxay ka qaadatay beeshaasi laf dhabar bay u ahayd, waxay u ahayd xudun bay u ahayd, waxay u ahayd indho bay u ahayd, waxay u ahayd arag, waxay u ahayd aqoon intoo dhan. waye Hadda laakiin waxa keenay inay Jabuuti biyaha roobka ku daa laga hagaajin waayo, inay dadku nolol waayaan, waxa keenay isriixa qabiilka ee cidi sheeganayso ee sidii Faransiiskiiba annaga nuu dhiibay ku fikiraya, amba dalkaan leenahay cidi nalama leh ku fikiraya wey. Marka waxa laga dheefay gaajo iyo haraad baa laga dheefay arrinkaas. Okay, wanaag lagama aan dhiibin. kaa dhexgalo hal aan kaa dhexgalo mudane Professor Ahmed, aan kaa dhexgalo halganka waynu u imanaynaa. Waxaa jira in taariikhda Jabuuti aan la soo hadal qaadin ama aan laga hadal ama aan la weynayn ayaa caado noqotay. Waa maxay waxa laga cararayo ama la diidan yahay taariikhda dhabta ee Jabuuti in la maqlo? Sababta loo diidan yahay maxay tahay? Hal sabab baa loo diidan yahay, haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, bal sida aan u aragno amba sida ay tahay haddii aan uga jawaabno. Dadka reer Jabuuti waxay leeyihiin dad soo qabtay jagooyin, amba kolonialkii ha noqdo, amba kolkaan calanka duuninaba ha noqdo, xorriyad doonkii ha noqdo, oo markaa martaba iyo magac iyo sharaf ku lahaa dalka, oo dalkan kusoo qabtay iyo kuwo aan taariikhda waxba ku lahayn amba kule baal madow uuna dadku ku farxaynin una farxad gelinaynin, haddii taariikhdooda laga sheekeeyo ayna ku farxaynin ama ummadda reer Jabuuti raalli gelinaynin, ayaa labadaa gruub baa meesha jooga. Marka waxa qabsaday Jabuuti maromaha ka jooga waxa weeyaan dadkii waxaan u ehelkaa dalkan uma telinin, mana qabanin, mana imin. Waan gartay. Marka waxay yimiday nin aan taariikh madow leh amba aan taariikhba ku lahayn ummaddan ayaa yimiday oo u socda isagu inuu dadka qaybiyo kuna dul noolaado. Waxaa jira isla qodobka koowaad ee barnaamijkeena mar habaabinta iyo siyaasadeed iyo ismarawaag ayaan dul taagannahay. Mudane Axmed Cumar, dadka Jabuuti waxaa lagu tilmaamay sa adigu sheegtay inay yihiin dad cabqariyan oo wanaagsan oo laab wanaagsan ama dee nadiif ah. Dadka wadaniyiinta ah inta badan waxay aaminsan yihiin in dalka Jabuuti la wada leeyahay xaquuq iyo xaqba, laakiin waxaa jiro shakhsiyaad ka energy ama tamar badan dadka intooda kale oo ama social media ha ama meel kale ama bugaag badan oo ciidaha ka badan qoray oo marin habaabin ku samaynayo. Dadkaasi maynan habooneyn marin habaabinta dalka iyo dadka iyo deegaanka ku samaynayo in galal dacwadood laga furo, maynan habooneyn. Habboon tahay in galal dacwadeed laga furay, aad bay u habboon tahay in wax ridiyaya iyaga oo afkaarta ay faafiyeen beeninaya la qoraana uu laga hortagaana iyadna way bannaan tahay. In ummad, in dad siyaasiyiina oo aqoonyahana oo wax garanaya oo reer Jabuutiya oo si cad waxaan u sheega oo u beeni baxa inay ummaddooda u tilmaamo waxa wanaag u yahay iyo dulmiga lagu haysta siday u kala duwan yihiin iyo waxa lagu haysta, waayo maanta waxaan aragnaa isbedelada ka soo socday Jabuuti inuu maanta qoys marayaan aragnaa. Marka waxaana keenay gabitaanka ay gabeen dadkii dadkan u helgan u hiirin lahaa ee aqoon iyo caqliba lahaa buugaanta adduunyada akhriyey amba u joogayba dhacdooyinka hortooda ku dhacaya ee ma aha odhan lahaa ayaa weli maqan. Marka kuwa waa in la helaa, waa inay hadlaan, waa inay yimaadaan saaxadda lagu doodayo oo ummaddooda u taliyaan oo ummaddooda u tusaalayaan, waayo dhalinyarta in la hagay u baahan. Waa hagaag. Qodobkan koowaad waa qodob aad u muhiim ah. Barnaamijyada dambe aanu kusii faaqidi doonaa waxaanu ka sii wadi doonaa hoggaankii Jaamac Cali Jaamac Seenaxi hoggaankiisii Siciid Cali Kubeysh xilligu soo galay. Waxaan u boodaynaa marka xilligii halganka innagoo qaybaha dambe u dhiganayno dagaalkii 1894-kii Jabuuti ka dhacay, laba beelood walaalaha dhex maray, dib ayaan u dhiganaynaa. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad mudane oo ah halgankii dalka oo cidla magan u ah, taasoon ula jeedo
dad gaar ah ayaa manfaci iyo mansabki iyo dheefti isku koobay. Halgankaasi bal wax yar inooga iftiimi dhibaatada iyo diihaalka iyo rafaadka loo soo maray dadka maalintu digool imaanaya siliga lagu waray, dadkii la laayay, dadkii la curyaamiyey, dadkii la barakiciyey, bal xaaladooda iyo halganka iyo ilaa maalinka maanta. Bal ii yaroo faahfaahina naga siir. horta waxa la taariikhdii la inkiray laga tuuray buu ku jiraa 66-kii mudaharaad buu laga sameeyey digool lagaga codsanayo inuu Faransiisku ka degay. Waxaan yidhi doorashaan qabanaynaa waa la laayay dadkii 76-kii bishii Maarij waa la laayay, Maarij bishii 3-aad 19-keygii disneef Maarij baa la yidhaahdaa waa la laayay dadkii. Maxaa loo laynayaa dadkaasi? Sababta loo laynayo maxay tahay? Cala nasi cal xurriyadda iyada nasi kuma rabnayo gumoysigu iska jigba. Waayahay. Waxaa la laayay caruur, waxaa la laayay dumar, waxaa la laayay rag, waxaa la laayay waayeel, habeen habeen iyo maalinba waa la laayay. Waxaa laga saaray intaas oo kumayaal ah oo dada ayaa laga masaafuriyey Jabuuti oo laga qaarna loogu cadde lagu daadiyey, qaarna dir daba lagu daadiyey. Waya arrinkaa lama xuso Jabuuti lagamana sheekana soo qaado lamana soo hadal qaado sababtoo ah sababta loo soo hadal qaadi laayahayna way caddahay oo waa aad bay u caddahay oo murumo malaha waayo kuwii waxaa sameynayay baa dalkan hantiyey oo gacanta ku dhigay markaa ma rabaan taariikhda in laga sheekay waayahay ka soco waxaa soo maray niman baa ka araray oo noqday FLCS la yidhaahdo oo galay duurka uu dadku xaaskoogii ka tegay uu walaalahood ka tegay uu reerahoogii ka tegay uu dubadda galay oo dhaxani dishay uu usoo halgamay dalka waaye qaar baa la qabtay oo lagu xukumay dil iyo xabsi daay oon markhaati dhigaya uu Dr. Cumar Cismaan Raabe ugu horay waaye halgankaa ballaaran dadkii soo galay maalintii calanka la qaatay nin aan u diririn uun u dagaalamin uun u dhaqaaqin oo isagu ahaa weliba kii dadka cadaabay baa qabsaday dalka waaye kuwii dheef kama dhigin qaarna waa ku qaxooti bay dibadda ku yihiin qaarna way tageen oo waqtigoogii baa yimid waa gartay marka ummadda reer Jabuuti inay aragto wey dadkii dalka u soo halgamay qaarkood baa jinsiyadda laga qaatay oo Cumar Shardi Buuni ka mid yahay Cumar Shardi Buuni waa hagaag horeeyey shaqsi ahaa ee u dhashay Jabuuti ee xoreeyey ee FLCS ka qayb galay ee hanti u lahaa iyo xooggiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisaba geliyey waxaa lagaga qaaday jinsiyaddii Jabuuti baa laga qaaday isagoo garba duubanna waa laga masaafuriyey xaggee loo masaafuriyey maxaase lagu haystay lowi cadda umaad dhalan dalka la yidhi because nin gede buurse aad tahay sayil cabaad waxay ka shisheeyey aad leedahay xaggaas aad tegeysa waan gartay sidaas baa la yidhi marka kuwii yidhina waa kuwa maanta jooga waa hagaag gabagabadii barnaamijkan ku sii saqaynaa daawadayaal aynu maanta ka hadlaynay barnaamijkan uma cadanaa arliya maanta aanu kaga hadlaynay xubin aanu lafteeda ugu magacdarnay Jabuuti iyo waayaheeda mudana waxaan u imanayaa wax badan ayaa ka dhex saaraynaa barnaamijyo dambe aynu u dhigan doonaa waxaan u imanaynaa 77-kii kolkii xorriyadda dalka ama jamhuuriyadda Jabuuti ay qaadanaysay dalka Jabuuti waxaa lagu sheegaa dadku inay laba nooc ahaayeen noocna ay doonayeen inay gumaysiga ama fuduuladii Faransiiska kusii hoos jiraan noocna ay doonayeen in ay ka hoos baxaan oo ay la midoobaan soomaaliweyn iyo walaalodood oo ahayd aragtidii ban africanismkii oo hormud ku ahaa Lawna Xariste halyeyga weynaa ee Maxamuud Xarbi labada qaybood ayaa weli la tilmaamaa inay maanta Jabuuti u kala fadhido arrintaa maxaad ka leedahay horta arrinkaa ban soomaalismiga amba ban africanismiga ee u socday soomaali u socodka waxaa lasoo afjaray 75-kii waaye 75-kii waxaana soo afjaray dowladda Faransiiska oo keentay shuruud ah in ay Soomaaliya ka hadho Jabuuti oo Jabuuti la siiyo dowlad waaye
in Itoobiyana dhinaca kale ka claim gareynaysay, markaa Jibuuti iyo Itoobiya Soomaaliyaba inay ka haraan, ay Soomaaliya faraha kala baxdo, ayna qabsan karin, ayna damac ka geli karin, ayna duunan karin, markaa Soomaaliya waa ogolaan. waye sidaa markay ogolaatay Soomaaliya Afrika Afrika ururkii Afrika African Union ka la oran jiray baa isaguna indoors gareeyey oo saxeexay. waye kabacdi waxaa la isku keenay saddex urur oo waaweyn oo Jibuuti lahayd. waye urur waxaa la oran jiray LPIE oo waxaa hogaaminaya Xasan Guuleed Abtidoon. waye waxaa afayeen u ahaa allahu naxariisto, waxa isna afayeen u ahaa Axmed Diiri oo prime ministerka u horreeyay noqday, allahu naxariisto. waye xisbigii FLCS ta uu hogaaminayay nin Aadan Roobla Cawaale looran jiray, isna allahu naxariisto. allahu naxariisto. waye xisbi MBL looran jiray oo Cafar Tulahayd, markaa ninkaa magaciisi baanan garanayn, imika waan iloobay, waan gartay, ha layga raalli ahaado, waan iloobay. Saddexdaa urur baa iskugu tegay magaalada Baari la yiraahdo 25-kii May 1976. waye waxaa lagu heshiiyey in dowladda la dhiso, la formular gareeyo, waa la isku raacay inay dadku Jibuuti aqalan qaadato, kii diidanaa ee brofrenjiga ahaa iyo kii ogolaa inuu Faransiis iska tago, waa la isku wada raacay marka arrinkaas. waye xaquuq ka qaldamay markaa weeyaan, waa sax systemkii hagardaamadii calankii waan helnay, waa la keenay ururadii sidaa ugu heshiiyey Jibuuti laysla yimiday, waa la dhalan rogay marka, waxaa loo dhalan rogay in qabiil lagu qaybsado marka. Arrintii Jabuutinimadii iyo wadaniyadii iyo wixii la isku ogaa dhinac qabiil baa loo ragay miyaa? Haa, meesha ay ka kharibantay ilaa maanta socotay waa halkaa weeyaan. Waxaa la isku keenay, waxaa la yidhi qabiil baan ku qaybsanaynaa dalkan, waxaa leh afar iyo ciise inoogu qaybiya 60 kursibe. Bal halkaas marka sar oo bal si fiican bal u sar, maxaa aragtidaa keenay? Dadkii kale maxayse ka yidhaahdeen hadalka nooca ah? Markii la isku yimiday afar waxay burbuus garaysay oo ninka Cabdalla Kaamil loorani jiray miyuu ahaa, waxaa la keenay proposala dalkan inay afar iyo ciise leeyihiinba, maadaama la yidhaahdo territory of afar and ciise amba territoryki afarta iyo ciise. waye odaygii Xasan Guuleed allahu naxariistay baa wuxuu yidhi, markaa war ummadii nala nool oo inala joogto haddana miiskay nala fadhida lama qaadin karo, 56 laga dhigo 5 kursi la siiyo. waan gartay 56 baa laga dhigay, 30 waxaa la siiyey afar, 52 waxaa la siiyey ciise, 10-kii kasoo harayna ummadda kale loo qaybiyey 3 gedabuursiya, 4 isaaqa, 2 caraba iyo 1 aroora. arrintaas marka adoo raalli ah mudane Axmed, arrintaasi oo gaboodfalka ah oo meel ka dhaca ah oo halgankii dadka usoo galay dadkii waddanka lahaa, sidee loo ogolaaday, sideese u qaateen hal doorkii markaa joogay inay 3 qaataan ama 4 ama 5 ama wax nooca ah, sidee ku dhacday arrintaa? Waxaa laga dhaadhicinayay dadka inaan la bedeli doono, laakiin hadda sasaba ay tahay si aan u helno, waayo Faransiisku wuu inagaga noqon karaa dowladnimada, markaa yaan murmo la keenin, yaan la doodin, ha la daayo, waxaasaa dadka loo akhriyay, waayo anu markaa waan shaqaynay, waan oga, waan gartay, waxaasaa loo akhriyay, waa la yeelay, laakiin nimankii waxaa akhriyay meeshay u socdaan way yaqaaneen. adigoo raalli ah mudane Axmed, si bulshada aynu u fahansino wixii halkaa ka dhacay xaqiiqda ah, shaqadaadu marka aad haysay maxay ahayd? Anigu waxaan ahaa serviiska jinsiyadda laga bixiyo Jibuuti ayaan joogay, laanta jinsiyadda. Oo, baan gartay. Waayahay, ka soco marka. Markaa halka ay wax ka qurmeen waa halkaa markii aan sidaa lagu sameeyey calankii lagu qaatay, waxa ka dhacay markaa inay waxa ka soo dhex baxay oo jira maanta in calan la helo, laakiin systemkii colonial systemkii
amba hab dhaqankii gumaysiga in lagu dhaqa jabuuti marka waye oo waxba laga bedelin. waye taas waxay dhaxal siisay markay dadku ark celin waayeen waxaa meel lagu joojiyeyna la waayey inuu qoys qabsado taladii dalka. waan gartay marka ummadda reer jabuuti waxaa loo baahay inay arkaan qaladku halkuu ka soo bilaabmay iyo sida uu usoo sameeyey tadawurka uu usoo jiitamay uu u yimiday inuu reer qaato meesha. waan gartay ha qabiil maaha waxa maanta haysto waa reer weyn. waan gartay marka inuu reer haysto in la arko waa hagaag. su-aasha ugu dambeysay aan doonayo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan mudane axmed, qowmiyadda canfar iyaga xagga noo dhig waa qowmiyad dhinac u ah dhulkooga iyo nidaamkooga. qowmiyaddii soomaaliyeed oo wasdhalay oo walaalo ah oo isku deegaan ah oo wax badan wadaaga, miyayna la isu gees fadhiisan oon la wada hadlin oon la garamin maadaama dhulka la wada leeyahay ama loo soo wada halgamay in dheefta iyo dhaqaalaha iyo nolosha iyo manfaca calanka uu keenay in la qaybsado maana loo wada hadal oo lasu geed fariisan oo lasu garamin? Waa la isku garamay, waa la wada hadlay. waxa ka dhalanaya markaa waxa ka dhasha in la isku muquuniyo awood ciidan oo jeelka la isku geeyo amba la isdilo amba la isciqaabo amba shaqada la iska eriyo la iscuryaamiyo ayaa ka dhalatay marka. waye ilaa aalaankaana way socotaa. waan gartay. qaybaheena dambe ee barnaamijka ayaanu kusii faaqidi doonaa arrimaha inoo harsan. mudane axmed cumar, adigoo mahadsan gunaanadkii wadaniyiinta reer jabuuti ee jecel in wax la wadaago, wax la wada yeesho, calanka iyo ciidda la wada leeyahay, maxaad faraysaa, maxaad sooga tegaysaa? ummadda reer jabuuti waxaan leeyahay hal kelmad baan leeyahay. waye wax kale halkaa kelmad waxa weeyaan waxaynu nahay reer jabuuti, waxaad tihiin ummad isku dana, waxaad tihiin ummad isku nolola, waxaad tihiin ummad xanuun kaliya wada qaadi kara, ummad isku baahan, ummad dalkooga u baahan, ummad quruxdooda u baahan iyo ummad sharaftooda u baahan. uma baahnidin qaybsanka qabiilka, uma baahnidin in la idin qaybiyo. qabiil waa kaa keenay, gaajada waxa keenay, waxa dhibaatadaa keenay waa fikirkii gumaysiga ee laynagu qaybiyey wey. marka maanta 4 iyo 3 iyo 4 sano inaan dowlad ahaano oon weli gaajoonno oo magaaladeenna biyuhu iyo uska geegi daafadu yaalaan oo horumar weyno waxa keenay qabiilka keenay. waxa suurto geliyey inuu reer keliya inoo taliyo, faamihi keliya inuu inoo taliyo, uu dhaqaalaheenna iyo sharafteenna iyo wixiinoo dhanba isagu qaato oon inagu sharaf yeelan weyno oo noolaan weyno oo farxi weyno. waxa keenay qabiilka. markaa qabiilka ka tega, qabiilka ka tega ilaashada wadaniyadiina iyo dadnimadiina iyo wadajirkiina iyo walaalnimadiina. taasay quruxdeenu ku jirtaa, taasay sharafteenu ku jirtaa, taasay nolosheenu ku jirtaa, taasay wanaageenu ku jirtaa. aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane axmed cumar oo jooga dalka kanada ah, abqari wax badan iyo waayo badan usoo joogay siyaasadda geeska afrika iyo arrimaha dhaqaalaha iyo dhaqanka intaba. mudane aad baan kaaga mahadcelinaa hadaanu aero t v sida aad nooga aqbashay inaad qayb ka noqoto barnaamijkan maanta halkaa ka baxaya. aad iyo aad aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa. intaa waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii koobnaa eena ugu magac darnay arliya maanta oo aynu kaga hadlayno xubin, iyadana magaceedu ahaa jabuuti iyo waayaheeda oo intii daawanaysay ay in badan ama wax badan aysan ogeyn ay halkaa ka dheehatay. inta soo geli doontana waxaanu leenahay sidaas oo kale, qof walba oo doonaya inuu ka hadlo arrintaasi jabuuti ama siyaasadeeda ama nolosha ama qaabka, hadduu qofka kasaluugsan yahay qaabka aan barnaamijka u tabinayno, waxaad inoogu soo gudbin kartaa wixii tala iyo tusaale ah, ama haddaad diyaar u tahay in lagaa wareysto airotv@gmail.com. barnaamijkan waxaan kusoo afmeeri doonaa geeraarkan oo ay tirisay gobinimo doon ah oo ay tirisay Faadumo Axmed Dhimbil oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee dalka Jabuuti. ayaan kusoo afmeeri doonaa wax yar, ila dhegaysta. balaa adegaysa
إميسا أرواحه يا تيو قالي ويسلالي أحمد كي لا دورتي يوم محا نبي الله أحمد كي لا دورتي يوم محا نبي الله عبي بكر صديقي إنو علي بايل تيفو إن كستون أكسون هينن أحد بورين واتكاي بصو ديرو وحبا أني جاي ديري إفكار روحة جوغا كولومبو كو إستريحاي كولومباي أنفاعي معن إلي قسراني اختيار كولومباي هلن وميها كلي عسيبا وحيليهن أرمي إي حوغي أنغنا أوروبا سيدي أورتا نورارات أنغنا أوروبا سيدي أورتا نورارات واجي إفتي ما بكومبا لناغا أساي بلقب سو أغا ديو سيدي أريغا وياني أيدا عيسى حدو داما إن كنو أفريقيا دن إله محا لغا أبو ري الله يو ألهومي يو محاد انت أغو يشي الله يو أودي يو محاد ألد أغو ديدي أمدا ضيبو محا لغو كالا إحدى أمدا ضيبو محا لغو كالا إحدى إنجريس رجل لايبا عدي إلا ويني أحمد قري أنو كي جرن إهل هواياني عمر نواد ود أكتين وبتي لو قضاي سيد كي أدون سيغا نعبا آخر وتبي وكوي عدولانا أجلي علن كان أوغي أي شيخ بشير بيدرار أدا حدا قويني محمود سيدي لو أرجومي أموس لغا قدي إمام عثمان باكو مقن ولو لهني أبلي بي وقورن نرغي كما أتاقين أبلي بي وقورن نرغي كما أتاقين إدي قميستها حدن إني كفالودو أحد بشي مارسيو قريس ننتي إذا كوابري مركو نو أدي مشيخو وكوين تاي أروريين إذا كبوشند وكوي أوارا نتوبي أقبل لأني دي وكوي أغيب كي قريو كي أري من لاد وكوي حبلها أغب دليو أميني يلولي وكوي أمحار إيا الدقاق ومنو قوي وكوي أمحار إيا الدقاق ومنو قوي ده إمي كانا قوات لنا يي إبدا وطمي استعماركو أدو دقيو أدا حدي وطل ما إلبحين كوي الله ويكا أرقو دني إغلام بابا لو دوفيا ولي أدومي إيبا أمريك لو قديري ودي وويني ألمانيا كولاي كتهاي لنا أسقيسي كل حداي أبيديهن وهنتي عيلكو قوركي سلانتي محن وغا أبرماي أفتي يوم محاي هو يدي أدحدي سارتي الله حيو halka ayaynu ku soo afmaynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo barnaamijkeennii aynu uga magac darnay arliya maanta aynu ku qaada dhigaynay xubinteenna jabuuti iyo waayaheeda martina uu noogu ahaa professor axmed cumar oo ku dhaqan dalka canada barnaamijka arliya maanta waxaynu dib ugu soo faaqi doonaa arrimo kale oo fara badan insha allah cid alla la cidi doonaysa inay ka qayb qaadato sidaan horu sheegnay wixii talayo tusaale ah ama aad ka qabto dood
waxaad nagu soo hagaajin kareysaa iro@gmail.com. waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.